saaka waxaanu soo booqannay cisbitaalka geeska africa ee maaratay gargaarka caafimaad logu fidiyo dadkeena aynu maaragtay dhimarka wax ka qaba n runtii booqashadada saaku de dareenkeygana way beddeshay war naga maqnaana way no kordhisay waayo marka aad maqasho uun cisbitaalka geeska africa waxaa loogu gargaaraa dadka dhimirka wax ka qaba qofkaa xanuunsanayay gargaar caafimaad oo caafimaadkiisa ilaahay baa caafimaad hayee marka dee dawadana uu qaato sidii sixayidna loo hayo caafimaadkiisu markaa ugu soo nod halka lagu siiyaa aad maqasho iyo markaa timaado indhaha ku aragto way kala duweyn anagana saaka halkan waxaanu ku aragnay deragaanu naqaanay o sharaf lahaa oo dadkeenna ka mid ahaa oilaahay naguma keene dee xanuun ku yimi alxamdulilah marki halkan ludab lagu daryeelay ee dawadii markaa ay u baahnayen daktarka uu siiyey bogsaday oo ila kaftamay oo raggii qaarkood a xusuuste adalkiisuukmgaalada aan isu aragnay waaa kaloo halkan ku aragnay arin kaleo yaduna runtii farin weyn u a qof kasto somaaliya halkan dadka lagu hayamaaa of reer hargeysa ama reer somaliland a waxaa ku jiray beshinada dad ka yimid jabuuti waxaa ku jiray dad ka yimid puntland oo mahad sheegtay in halkan gargaar caafimaad inay ku heleen waxay taasi markaa tahay meshan baniaadminimo dammaystiran ayaa taalla waayo qofku markuu gargaar bini aadminimo bixinayo dee qolano uma baahna dal kama hadlo laakin qof bini aadama ayuu isagu qofka u arkayaa xuquuqaadka uu qofkaasi leeyahayna wuu ilaalinayaa waxaa kaloono aragnay de rag ehelo xigma ah oo qiima leh oo siday maarata u waramayaan iyo siday u gabeeyaan aadayaabayso yaduna runtii arin kaleo yaduna nafarxadgelisay ahaa raashinka yar dowladda hoose ay u keentay saaka iyagaa rogtay markaa rag marat intay bogsadeen garashadoodu ay siinayso raashinka idinku rogta xitaa

iyo hadaad waxbaxsanayso meeshaa saaka aanu aragnay meel kaga haboon oo lagu baxsadaa majirto dadka waxaanu aragnaa maalmaha qaarkood dadka ugu faraa badnnoo ima wa ka caba qof ehelkooda oo dhimarka wa ka qaba oo aanay hayn karan duruuftooda sidoo kale mar qofkilanodo amaddhibaataba qoyskii meel lageeyayuubahany mara halkan bil kasta dadbaa bogsada oo ka baxa

qofka waalan waxaa sii waalaa waxa weya ciyaalka yarsi u shiidayaan ama u daba ordayaan ninka waalanta u hayaan dhaqanka caruurteena inanu guryaha ku barno in lala saaxiibo loo noqdo in qofka markuu dhimarkiisa lumiyo ma qof kastaaba intuu gargaar geysan karayo inuu geysto halkan rajo weyn baanagashay rajo weyn oo ah in dadkeeni dhibanaa wax loo qabtay oo wax la taray oo ilaahayna subxaanah wa tacaala uu ilaahayna fudeediyey anagu maanta halkan saaka kumaana arag qof aad soronayso dhimarku wax ka qabaa waxaanu aragnay dad degen oo kaftamaya oo raggii aanu isnaqaanay dee ahay xasuusanayan wixii sheekooyina dhexmari jiray waxaanu aragnay dad ehlucilmia oo ehlucaqliya oo markaa tale iyo tusaalaba bixin kara anigo ku hadlay magacii dhakhtarka asbitaalka mearka aad baan usoo dhaweynaya iyo alaabtaad noo keentay

waxaan u baahanahaynaa waa kala xidrhiirnay markaa aad maanta waxaan imika halkan uga hadlaynaa inaan u mahad celino dowladda hoose iyo maayarka yo cabdikariin axmed mooge aad baa u mahadsan tihiin ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo isaga iyo dowladda hooseba markaan doodda maansada haddii aan dabnaa furo duqii faarax nuuriyo iidaan kasii daray gahayrkii ducaysnaa gahayrkii ducaysnaa hadraagoo ka sii daran aydgaariyoo dabridii jiray malaha waan ka sii daray ha yeeshee dareeno marka hees la daarana duqii maxamed moogiyo axmedkii ducaysnaa anigaa ka sii daray alxamdulilaah agaasimo daacada oo waqhti kasta shaqadiisa iyo nadaafadeeda iyo dawooyinkayga u heegan oo u jooga shaqaalihii kaloonabare

i know the madrasa i know everywhere i was by footing Why